إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحن ربا عاوي إنا هلكان تعسي أبدره دمان بطكة كونفور قلبيت قاسة المقالة دا بايدابو قراحي فوشهما بطكي مساكين تاها وحما قراتتاها لأولاي أبطوحان لأي إنا لله وإنا إليه راجعون. أصحابي في ذوق ما شهر قرية علمي عباس ولا شيء هويو دمان أصحابتي في ذوق ما شهر قرية وحان ربا إنان كهلو مسؤول عجاء سودوو هضن عصوبي سودو ولا شيء معانتو. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وحان ربا إنان كهلو مصيبة دي كدعدي مغالبة بيدابو وإلا عاو تليفونا إيو أصحاب فيسبوك فرنسا الله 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 وهي إيشي إنه مصيبة قرميش أسكد عدي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد عبدولي وكسلامي أحمد عبدولي عدني وكسلام وراكي معاني. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أصحابي في ذوق الشهر قرية وحكرا عاو ومسو قرين إنا لله وإنا إليه راجعون. وأرن آدي آت الله ماذا إن ولا إن أنت ولن ولدك ذوق سلامي وكذا ما دعيني إن بركوا عربة صحبتي ذن في ذوق النشر جريسين إن قفل بقول له ذا صحبتي إن قصاره إن حمتيات يمت إن بتكي بيد بدقنا كله وقطع مارين إن طنيره خيوين وحليش يجي إن لبض قرح إن يمالك الجدوان كده إن مركا إنا لله وإنا إليه راجعون. كوا وحما قرأت تدعى وحوشتا عاديستي إني ضبك مساكينتا اللايان وحليش يجي مركي أموريستي إن لبضا ميلبا أو لسكو قرحي أو ماشا نيشن ويت إيه ماشا كراي ضبك كعويان إنا وح إيضا إيو وح حتى إن مامل أيسا وحما كلاهين عدن وكسلام وراشي معانتو انتي قدمة الله ونحاريستو صبرون احمد. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صبوري احمد وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اصحابي في ذوق النشر قرية لو ذاك اصحابت هذا وحاني كغم قلنا اصو داي وحي هيد ضد انا خانو قبر منو لدهو فيسبوك فرنسا كوهين ويل احمد لدهو فيسبوك فرنسا كوهين yar dhalinyara oo kuwa nation ka shaqeeyay oo aan saaxiib ahayn in muddo ah rag badan oo saaxiibaday ayaan ku waayay meeshaas oo aan friends in muddo ahayn marka inna lillahi maryam alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh maxamed alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh muhiddin alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh wa fikr fiican aad فرح ما شاء الله علي ولكي ابتقي وكاقي ماذا انني وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. علي آذن حاشي لجن دقمد ورطن نودة اكس ورديقلي سودو ونور عابي سودو ولكي معاني مركا اصحابي في ذوق نوشير قرية إنا لله وإنا إليه راجعون. عاوة قربهيجي اصحابتي ذي ضد إن مدى أنفراني سهين أيام كويني فيسبوك أن صاحبك وهين إنك سكوا أن in muddo aan is arag ragas waxa la qarxiyay waxa la weeraray meel dad masaakiin ah isku yimaadeen waxyaabaha isku yidiska mudan waxay tahay nimankan hadda dadka masaakiinta qarxinay sababta ay dadka u qarxinayaan maxay tahay waxa la isweydiyay in la rabo in dadka la nacsiyo dalkii iyo deegaanadoodii waxaa jira lagu leeyahay saldhigyo ciidan saldhigyo booliis saldhigyo ethiopian ay degan yihiin saliyo ay saraakiil iyo xilibaana ay degan yihiin lama aadin meeshan hooyooyinka masaakiinta ee ka raasanay raashinka samri iimaan allah naga wada siiyo urdan cali axmed walaashay gurceel naga soo salaamaysa aadan kaaga mahadcelinayaa dhul samareeb iyo gurceel iyo gobolada dhexe nuur cabdi allahu naxariisto marka waxaan rabaa caa wax kaloma soo gelin berito waxaa salaada janaasada lagu tukan doonaa dadkii ku dhintay qaraxii fooshu xumaa
lagu baabacshay masaakiinta ahaa iska ganacsanayay oo aan wax siyaasada een waxyaabaha iswaydiiska madan waxay tahay oo dadku ay weydiiyeen meelaha la qarxiyey meelo oo dad ama xildhibaano ama wasiiro ay yimaadaan ma ahayd maya waxay ahaayeen meelo dad masaakiina iskaga caweeyaan oo deegaanadooda ay weel uga dhigtaan maadaama ay ahaayeen dad sanado badan een dagaalo iyo dhibaato een haddana kasoo kabsanaysay waxaan leeyahay dadka koonfur galbeed maanta gacantiina ayay ku jirtaa qofka dooran laheedeen maanta gacantiina ayay ku jirtaa gobolladiina ay badbaadisiin xildhibaanada sharafta leh waxaan ugu baaqayaa in ay la yimaadaan nin dadkan masaakiinta samata bixin kara marka waxaan leeyahay doorta kii maanta dadka masaakiinta ee reeb bay dhabo oo dadkaygiiya ee saaxiibaday dadaan jecelahay dadaan isku dhiignahay dadaan isku ehelnahay saaxiibo igu qaaliya waxaan leeyahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun hooyadii ku dhimatay aabihii ku dhintay dhalinyaradii ku dhimatay waxaan leeyahay ilaahay janna firdowsa ha geeyo kuwii kuwaan dhibkan geystana cadaabta allah ku fogeeye kuwa kale ee raba inay ummadda soomaaliyeed dhibaateeyaanna waxaan leeyahay ilaahay masiibadaas hayn ku celiyo oo mid ininka ku baabaada lahayn ka dhigo asxaabay fidog hala sheer gareeyo waxaan caawa usoo galay oo aan rabaa inaan la wadaago dadkaas reer bay dhabo reer koonfur galbeed arrin masiiba ayaa ku dhacday isoo qabo saacid faarax ayaan wacnaa oo wax badan saacidow maxaad kala socotaa wararkii ugu dambeeyey qaraxii maanta ka dhacay bay dhabo waxyaabaan ku falaqaynano waxaa kamid a masiibadii ku dhacday dadkaas masaakiinta ee waxba galabsan marka maxaad waranaysaa maadaama aa nin arrintan horta hore dhammaan dadku waa salaama intii ku dhimata allah u naxariisto intii oo ku dhaawacmatana ilaahay horta hore caafimaad degdeg asiyaa leenahay waxaana waxa waaye arrintan arrin oo ku lug leedahay waaye because doorashaday ku lug leedahay doorashadan ka dhaceysa soomaali galbeed maahane maxaa la dhaha koonfur galbeed doorashada ka dhaceyso waxaa salka doorashaday salka ku haysaa talabaad nimankaan nabar iyo naxdin la baxay meeshay galaan waa saas qarax iyo bug iyo jug iyo bay dhabo yandhaweyd iyo ilaa ay gobolka baayo dhan qarax iyo xataa qofkii al-shabaaba oo la yaqaano xataa madaxaa lagu dhuftaa xabad iskaba dhaafe ma fahanta madaxaa la qaadaa marka aniga nimankan taakuleenta iyo waxaan qaraxyada iyo ani waxaaba aaminsanahaba inayba tahabo kuwa ka dambeeyaba dowladan federaalkaba inay ka dambeyso ani aan aaminsanahay sida annaga wax u rabno wax walba ha ka dambeeyaan maxaad hadda wararkii ugu dambeysay maadaama suxuufi wararka ugu dambeeyey oo hadda oo baydhabo oo layga sheegayo waxay ahayn labada nin iyagaa oo isqarxiyeen oo ismiidaaminta isku qarxiyeen iyagaana oo naftoodana iyagaa haliga ma fahanti dadkii ummadda kale naftoodana way haligeen dhimashada iyo dhaawaca haddaad la xiriir samaysay ama aad baraha bulshada maxaad ku aragtay wallaahi horta hore niyow dhaawac waa badan yahay waagar dhaawac waa badan yahay laakiin ilaa hadda weli tiro saxa oo kooban la ima soo gudbin ma fahantay waa gartay dhimashada maxaad ku qiyaasaa sida hadda dad goobjoogayaalo ama dadaan la xiriirnay oo baydhabo joogo aan sugana inay khadka soo galaan waxay noo sheegeen in dhimashada ilaa 12 qofood ilaa hadda gacanta lagu hayo dhaawacyadan oo ay tirada ka badan yihiin ilaa kotomeeyo ma xiriira ma samaysay maxaa isleedahay ama ugu baaqaysaa maamulka koonfur galbeed in dadkaas dhaawaca gurmad la gaarsiiyo maya koonfur galbeed dadka dhaawaca iyo dhimashada ilaa hadda tiro saxa oo la hubo ortor maysa iisoo gudbin waxay ii sheegeen in ay gadaal ay iga soo gudbin doonaan wixii ku dhaawacmay iyo inta ku dhimatay oo sax ah iyo weliba list oo qoraalkooda oo qoran iyo magacyadoodii dadkii ma fahantay waa gartay marka meelaha gadaala kaaga soo sheegeenaa sida anaga hadda aan rabna dadka ku dhegeysanayay iyo anigaba sida aan sheegay meelaha la bartilmaameystay ma saldhigyo dowladaa
محرم ان ان اي ليره حرمه حرمه وحرمه عد أو حرمها لبرت المامستي أوجدت أو ما أنت لقرحيه وحرمه حل دبانة يدتك أو دولتي أو أهيت محل عايشة يعني كونفور قبل بيت ما ملك ما يشكي شري دتك أو شريف كراح سنة يكوي كل حرمها ساعات لبرت المامستنا يا ولي بهدا حتى وحى حسن عايشة حسن ورها الشيخ صوم وحشيجي يا ترسينيا حسن حسن الشيخ عثمان وحشيجي ده وعيد وحلا شيخي أفرتني تدبق فود إن حسن وكسو قبل دورنا دور بحنا صح كيسو ما حد ليه ده مركز سيال لوجور تجي إن ما دام الدور waxaa شوكي looga ميسكي hortagaa كيسو waxa leeyahay waxaa looga hortagaya waxa waaye dadka gobolka degan wax door waxaa leeyahay dadkiinaan idinka dad iyo walaal iyo ehel iyo qaraabo isku ah hortor ku taasan aan faraya مواجد labo waxaa leeyahay isku tashada leeyahay meeshaan ما ما دام جرتو الدورشة إيه كان كده عربتو ما حد وقلت لنا ساعة إيه ها قبطان نسا ما isku تبعيه tashada sababta aan u leeyahay isku tashada waxa waaye meeshaan حسن ما erto كسوه hore قبنية حسن muhaawino حدا ما كسوه قبنية عيد muhaawino waa lagu soo qabanaa xasan sheekh u kaadi muhaawino iyo maxaa la yiraahdaa iyo wax la yiraahdo een taakuleen oo dhanka dowladda federaalka imaanay sortor ma jirto ilaa inay si qasaan ma ahane ortor number 1 taas uu sheegay dadka reer koonfur galbeed waxa leeyahay isku tashada idinka ehel iyo walaal iyo qaraabo iyo xigta isku ah een dadkan oo ka imaanaya muqdisho فيديو iyo شير فيلا جراي اصحاب سومالي اللي وعدي كذا يا سو حسن وانا صعب ان فيديو نو شير ها جراي بليز هيه marka dadkaas seeto een horta hore waxa leeyahay dadkaas problemki dibkeedu ku haayo horta hore ha dhageysanina xildhibaanada laba ay u kala jabeen xildhibaano dhanka villa soomaali taabacsan iyo kuwa ka soo horjeedo hadda xataa waxaa la ii sheegay mukhtar roobi xataa in break looga kacay سفيان sababtoo ah ha mukhtar roobi marka hore waxay soo abaabuleen soo balaynsadeen blank ay keeneen waxay ahayd inay mukhtar roobi ku fariistaan mukhtar roobow qodobadii ay horgeeyeen dowladda federaalka soomaaliya kuwa villa soomaaliya waxay dhaheen sidaan iyo sidaan iyo sidaan mukhtar roobow marka sheekadii uu ka gaabiyey marka saasay ugu gadinayaan hadda way ku gadiyeen hadda sidee waxay marka ku hadda noqdeen qaraxyada looga awal hortagi karaa awal sidee mukhtar ha sababta aad qarax keenayso waaba sababtaas waaye sababtaana sabab oo qaraxa loola jeedona waxay ahayd meesha hadda maanta la qarxiyey waxaa ila wareedyo hoose oo lagu kalsoon yahay waxay sheegayeen in uu mukhtar roobo meesha u soo socday واجرتي ما فهمت مختار روبو ماش اسو السعودي ماش عن اول قرحيه او جيد مختار روبو اسو السعودي على الدعاية وما مرك صدق عليك وحا لاي هاي مرك عني وحا لاي هاي ان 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 كلي كلي وحا عني لاي هاي دات كان كونفورك البيضو ان كوري هوسبا الشباب ويسك صفيين مامول ماش كتير الشباب ويسك صفيين قف الشباب وعليكم مقالات السلام بيضبو kuma dhaxlugeyn karo een qof al-shabaab ka mid ah magaalada baydhabo laba saacadood gudahooda ma noolaanayo ama waa la dilaa ama waa inuu iskaga cararaa waa garta marka dadka maxaa saas fariinta dadku adiga isku reer yaqaana baydhabo oo dirisay qaabka ay qaraxyada uga hortagi karaan maxay tahay ku soo gabagabeynaysa maadaama ay dad anigu badan waxaan leeyahay aniga ani fariinta aa reer baydhabo iyo reer baay aan u diraay baay iyo bakoolba waxaan leeyahay nabadgelyadiina iyo amnigiina iyo wax walbo waxay ku jirtaa aan leeyahay mukhtar roobow inay soo dhaweystaan ee xukunkana u dhiibtaan isbeddel weyn isbeddel weynna uu ka imaan doono meesha waxaan leeyahay mukhtar waa ninka keliya mukhtar roobow waa ninka keliya oo badbaadin kara waa soomaali galbeed maxaa la dhahaa koonfur galbeed soomaalida dadka degan waa ninka badbaadin kara gobol ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaanba ma fahantay marka dadka waana jaami siinayaa marka waxaa leeyahay akabixin reer koonfur qadka akabixin fiidoga no share gare wuu kusoo qabanaa mar labaad dadka fikirkooda dhegeyso waana kaaga mahadcelinayaa maya ma ka baxaya ma ka baxaya ani hoosaan fadhiyaa hoosaan fadhiyaa sheekada waa la soconayaa ay fiidoga no share gare waa maasan tahay waana kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga waxaan rabnaa in aysan naga noqon baasha mucaarad laakiin waxaan rabnaa in dhibaatadii ku dhacday deegaankeenii deegaanka koonfur galbeed waxaan ka leeyahay waa dadkaygii waa dad aan jecelahay waa dad aan u hayo taageero waxaan leeyahay intii ku dhimatay allahu naxariisato allahu naxariisto faarax axmed noo soo qabeyna marka waxaan rabnaa in wixii ay noqoto sidee dadkii loo caawiya sidee dadkii dhaawacyadii faarax soo dhawow asalaamu calaykum waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu barnaamijka mala socotay
ها اسماعيل سيتها برادر وكاغ ماد إلنا فرح إن وان في عنا هاي إن مصيبة دي كده عادي مانتا كونفور قلبيت محاد الله بقى يسدح ينقصين كرتها ولالك هرتا ودنك هذا جاي جوجا إنك واسكور هاي نانو نانو ودنك جوجي ما كرتي سيف يعني إن وحوي مركا أدبان وتعسين يا ضد كولا الله هي جا الصوماليات ما أنت قرحة كلها وعمي كل انتي كوحية لوبي هنتو ذي كوي هنتو ذي كبر برتي ما شاء الله وحن كلو أن كل شيء يا معارض ما أنت وما ينبهنين إن نوح معارض نه ما قرتي واجد وحل ولالك يجي يقول ريوح دولة يا وحاس دليل ما أنت وحلو بهنيها إن إنه لن يرد إنه كعما إسقبصنه قبيل ككافتونه reer hebel ka kaaftoono oo aynu wadankeena aynu xalisano ma garatay si fiican wa ma sha Allah wa fikr aad fiican talabaad walaalkay irka kasoo dhici maayo wiil intuu dhasho maanta dunida kale ino ka iman maayo qof intuu ino dhasho amniga ino suwaye inaga Soomaaliya ma garatay wa garatay amniga adiga la rabaa inaan ka shaqeeyo aniga la rabaa inaan ka shaqeeyo aan ka shaqeeyo hooyaday baa la rabaa inay ka shaqeyso walaashay baa la rabaa inay ka shaqeyso waxa loo baahan yahay dhamaanteen inaynu laamaha amniga la shaqeyno walaalka hadii aad ka shakidid inuu xiriir la leeyahay nimankaas ku ciyaaray diinta islaamka ee fikradda qaldan ka aaminsiiyay dunida inaynu inaad aad qabatid baa la rabaa ma garatay waa sax qof walba ay nabadda dan ugu jirtaa aday dan kugu jirtaa anay ugu jirtaa dalkay dan ugu jirtaa cid walbay ay nabaddu ay dan ugu jirtaa cid gooniyay nabadu ay dan ugu jirto ma jirto tan labaad fikir dadku waa kala fikir duwanaan kala hadda walaalkay waxaan kaga fikir duwanahay ninka la yiraahdo Mukhtar oo roobo shalay isma soo dhiibin run ahaantii dawladdu isagay soo badbaadisay isagoo fikirka shabaab intuu kasoo ka baxay ay isqabteen ayay dawladdu soo badbaadisay isagoo ay rabaan inay dilaan oo ay soo weeraraan waa gartay ma garatay si fiican ma beentay baa taasi may wasax wasax ya wasax isaga dawladdu isku soo dhiibay oo nimanka soo cararay isaga la badbaadinay intuu meel maxkamada is soo taagay ama shacabka hortiisa istaageen ma uusan oran fikirka shabaab baan ka baxay ummada Soomaaliyeed intaasan xasuuq u soo geystay hay cafiyaan weli isagoo la miyaad maqashay maya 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 nama soo gaarin mayno miyaad maqashay maxkamadda sare inay tiri Mukhtar Roobow dembiyadii uu ka galay shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed waanu ka cafinay maya seebu marka shalay wuxuu lahaa dadkan waa murtadiin diin islaam ma haystaan waa gaalo seebu maanta marka u yiraahdaa musharax baan ahay see xaggee bay iska qabsan la'daay salaadu xaggee iska qabsan la'daay waa gartay yaa si fiican aynu caqligeena aynu ka shaqaysiino inagu dhalinyaray nahay mustaqbal baynu u baahan nahay wiilka baydhaba jooga iyo wiilka boosaase jooga iyo wiilka xamar jooga kulli waxay u baahan yihiin nolol amni caafimaad bay u baahan yihiin biyo u baahan yihiin reer hebel waxba inoo ma qabanayso reer hebel reer hebel waxba inoo maanta waxaa leedahay Mansuur Roobow waqtigiisii lama joogo dalku badbaado u baahan yahay dalku wuxuu dadku dalku wuxuu u baahan yahay qof dadka Soomaaliyeed ka waxa ku sheegay maya waxa ku sheegay inaynu qabyaalad inay qabyaalad inay ka buuxdo hadda Balfiiri Cabdullaahi Cismaan walaalkay fikirkiisa waa ku soo dhaweynaya wuxuu soo qoraya Axmed Madobe waa la mid waran Axmed Madobe ma taageerin waxa laga yaabaa inuu hadda dalka uu joogo ninkaasi uusan caafimaad baanta heli karin qabiil buu wax ku taageeraya yaa taasa beenin marka maxaa anteni u soo laabanay reeb bay dhabo iyo masiibadii maanta ka dhacday qarax iyo foosh xuma ee lagu laayay hooyooyinka shaaha gadanaya caanaha gadanaya cadaga gadanayay iska fadhiya meesha iyo xaruntii nationka oo lagu weeraray dadkii dhintay mooga tacsiyeynaysaa maxaa baaq u diraysaa adigoo mahadsan waxaan u dirayaa inay gacmaha isqabsadaan cadowgoodana meel ugu soo wada jeensadaan laamaha amnigana la shaqeeyaan laamaha amnigana la shaqeeyaan yay dhihin hebel baa mushahar ku qaata laakiin waa inay la shaqeeyaan laamaha amniga because hooyadiisaa dhimanaysa walaalkiisaa dhimanaya
waa inuu laamaha amniga ay la shaqeeyaan, qof waliba waa inuu haysto taleefanka saldhigga, saldhigga u diro qofkan aan ka shakiyay, waa inuu yiraahdo qofkan aan ka shakiyay, haddaad tiraahdo qofka la baaro waa la soo deynayaa, haddii dambi lagu waayo adiguna waxba ma aadan geysan. Si fiican waa gartay. Waa inay marka u istaagaan sidii ay uga shaqeyn lahaayeen qof walba, adiga oo aan reer hebel u danayn, aan cid kale u danayn, war adigu saad ku noolaataa oo aad amni ku heshaa, waa inaad yeeshid, aad samaysid, oo aad falankeeda ku gashid, sida aad maqaaxidaada nabad ugu tegi lahayd, gurigaaga nabad ugu soo noqon lahayd. Sidaasi waa sidee, waa inaad laamaha amniga la shaqaysid, dowladda la shaqaysid, dowladdu ha xumaato ama ha fiicnaato, maamulka koonfur galbeed waa inay la shaqeeyaan, cid kasta oo soo baxda waa inay la shaqeeyaan, amnigeeda ay kala shaqeeyaan, markaasaad la helin karaa nabad. Laakiin qof walba hadduu yiraahdo dee amniga maxaa iga galay, ama intaad aragtid qofkii murtadka ahaa ee argagixisada ahaa, aad ka dhigtid aad aamustid, dee berri adigu ku dilaya. Marka hasii dayna sheeg. Tan labaad, waxa kaaga daran dhibaatada ay u geysteen nimanka argagixisada ahi diinta Islaamka, haddaad garla baxdid iyo haddaad khamiis xirantahay, dunida waa lagu eegayaa, micnaha adigaa kaa la iska eegaya. Waa dhibaato ay iyagu geysteen oo fikir qaldan oo xun diinta Islaamka ay ka faafiyeen. Waa garta, maxaa kusoo gabagabeynaysaa dadkan aan jaanisiinana? Waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, walaalo noqda, gacmaha isqabsada, iska daaya reer hebel, waxba inooma qabanayso, aynu mid noqonno. Waa maasanta. Thank you. Thank you. Fikir fiican walaalkay, waa maqlisiin, waa fikirkiisa aad u fiican yahay. Waxaana rabaa in sidaas kale laga hadlo. Maanta waqti mucaarad ma joogno, dadkeeni waa dhammaadeen. Masiibo ayaa ka dhacday koonfur galbeed galabta, in dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmayba waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cali xaaji soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa marka hore inaan ka tacsiyeyo asxaabi codkiisa mala maqlaya, codkaaga hoos waa umalaynaya. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cali cabdi iyo Yaasiin Axmed oo ayni salaami soo dhawaada, haye oo ku maqlanaa, cod karuqaad. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa, aan rabaa inaan tacsiye ka guto horta. Marka ugu horeyso dhammaan ummad Soomaaliyeed ee meeshaas ku nafweyshay, khaasatan Cali cabdi mala maqlaya, cabdi Yuusuf yira, haddii la maqlo inikaa soo qoriya, waa maasantahay. Marka hore waxaan leeyahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa qarxii maanta beedhabo ummadda muslimiinta Soomaaliyeed ee ku dhammaaday. Khaasatan waxaan rabaa adeerkay ahna marna ugaaska warsama cali suule oo asna maanta ku geeriyooda qaraxaasna, waa ka tacsiyeynayaa dhammaan ehelkeena iyo qaraabadeena oo macalinkaagi aha marna adeerka aha macalin suuley adeerka mu ahaa ugaas waana ugaas adeerka ahaa macalin suuley wuxuu kamid ahaa dadkii masiibada ay ku habsatay. Hello. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa garta talku deganaa halkaas ku dhintay, Allah u naxariisto, waa la maqlayaa. Waa codka qadka iska gogo'aya cabdiyo, aniga waa maqlayaa, waa la maqlayaa insha allah, codkana kor u qaadaya. Codkaaga waa gogo'aya, aniga laftayga waa gogo'aya. Ninkaas khadka ka xun adeerkiis oo ugaasa ku dhintay
een allah naxariisto een samari iimaan allah naga wada siiyo een intii ku dhimatay ma kala socno ugaas culimo dhalinyaro hooyo een allah naxariisto masiibadii ku dhacday maanta koonfur galbeed een dadkii ku dhintay allah naxariisto oo janno firdowso allah geeyo kuwii dhibka geystana naarta allah ku fogeeyo iyo kuwa fikirka noocaasoo kala qaba een marka waxaan leeyahay maya wacyi uu ka baxay isagaa ka baxayba marka fidoga noo sheer garay asxaabay wararkii ugu dambeeyey soo gaaray waxay sheegayaan in 12 qofood oo dhimashada ilaa kotomeyo dhaawaca marka waxaan leenahay dadkii ku dhintay samari iimaan allah naga siiyo marka waxaan leeyahay qofkii fikirka duwan haysta soo qabsado lama rabo mucaarad lama rabo in qof far lagu fiiqo fikirkaagu waa noo saliim waa fikirkaagu waa noo muhiim sida looga badbaadi karo qaraxyada noocyadaasoo kalaa sida dadka maanta dadka la qarxiyey hal qof lama ber tilmaamaysanayn waxaa ku dhintay dadka koonfur galbeed oo dhan dadka ehel u ahaa ugaasyo culumo macalimiin uqaal dhalinyaro haween ayaa ku dhintay marka cid aysa taaban koonfur galbeed arrinteeda ma jirto marka waxaan leeyahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun marka waxaan leeyahay si looga hortegi lahaa dhibkaas dhacay waa in gacmaha la isqabsadaa baashaal cadow kusoo qabanaya yasiinan siina yasiin adoo soo gaabinaya masiibadii maanta bay dhaba ka dhacday ma la socotay geerida sidku aniga waxay ii taabatay xataa si codkaagi malgu maqlaa way taabatay oo aniga xataa way itaabataan ku dhahay brada waxaa ku dhintay adeerkay oo la yiraaho cabdi waxaa la yiraahdaa cabdi nuura la yiraahdaa oo saaxiibkay ah marna walaalkay ah marna saaxiibkay ah abiis ah oo la yiraahdo cabdullaahi cabdi la yiraaho iyo nuur cabdi iyo asxaab badan oo aan leehay saaxiibanahay oo aan meel kusoo wada kornay ayuu ka dhintay marka ilaahay waxaan ka baryay inaa jennifer firdowsi inuu geeyo waxaan leenahay ehelkii qaraabadani ilaahay u naxariisto inta meesha ku dhimatay dhan waa ehelkeeni kan aan garanayna iyo kan macnaha seeg ee aan garanaynin waa kulli wajiirkeena ku wada yaala ma fahanti si fiican maxaawa marka fariintaa faraso oo aad leedahay qaabkeen looga hortegi karaa dadka reer bay dhabana fariinta u darayso maxay tahay dadka reer badha waxaan u diraa waxaan leeyahay kolley in macnaha isheeg waxaan ayaanta dhanaan laga digaayo ma fahanta waa la dhahay war qaraxaa soo socda oo saan waaye aan facebookyada ka maqlayna ma fahanta marka qoftana ajasheeda markay dhamaato qof celin karta male laakiin waxaan leenahay walaalayaalow gacmaha aan isqabsano dadka reer baydhabo intaas maqaayadaas arkaysa toban mar ay kusoo laablaabato qaraxaasi muqdisho iyo baydhabo kaliyoon ka dhaca waad ogtahay qaraxa meel kale kama dhaco muqdisho baydhabo muqdisho baydhabo marka dadka labada qoomiyadoodoo degan baydhabo iyo muqdisho degan ayaa hurdo dadka dadkooda hurdo aan u bislayna inay macnaha qaraxyadan ay ka hortagaan aan dadkii guryihii ayaan ku haysanaa ninkii qaraxa sameynayay garashmankii aan ku haysanaa oo lagu soo sameynayay ninkii fulini ayaan naqaanaa wax kasta marka inaan ka hortagno ma rabno ma fahanta marka maalin kasta in cunug dhalinyaraa la dilo oo ninka dilaya aan u jeedno muxuu ahay aan dhahno dowladiyaa macnaha wax ka qabanayso marka siyaasi ma qabno labada macnaha isheeg baydhabo iyo macnaha muqdishoba dadka degan siyaasi ma qabaan ganacsita ma qabto ma qabaan muxuu ahay isheeg aqoonyahan dhalinyaro kacaysa ma qabaan waa dad hurdo hadda ma garan karo marka hadda meel oo la yiraaho cadale waxaan maqlaya inay dad macwiis leeciya ka kaceen oo dhalinyar macnaha isheeg inay iska dhaciyaan marka hogaamiyahoodii dhanaa la dilay dowladdi kamay dacsiyeynin dowladdii iska daa dadka siyaasiga u ahaa ee xildhibaanka u ahayd ninkaas meesha ku dhintay ee ilmihiisi dhawadana iyo xaaskiisa war fiiri ninka ragga waxoy waxaan ku sabdulahi cabdimatri cabdullahi cabdi maya cabdullahi cabdi xaafaduu deganaa ma ka wareysu kuleeyahy xaafad wuxuu degayaa laanta degmada yaqshi laanta jungle oo deganaay laakiin baydhabo ku dhintay hadda maya laakiin baydhabo meesha ka deganaa ma taqaani
بيدبو معناها مش بقول لك انها مقارنة هي لكن معناها لكن حافظ دين ودكين هاي دي ما دي شيء قارها لا تجون كل ودكين هاي ودكين هاي نحولون اشتي وحول علي اي عبد الله عبدي قفت تقانا يا تقانا اي نورتوني اي وحول علي اي حسن عبدي اي او دل ما فهمت ابو هو ها الى او نحريست ما فهمت واحد جاء مو بيدبك هاي مس وحو عاد خوش مايا مايا خوش دوش مايا مايا والله معناها ومن كان حسبتها واستغاي ما كان وحو كدونا اني هدم كريم كريم فهمت حتى غير الله نحرست معناها بيد واحده كمس معناها حتى مشرح بلاي كمان كان كريم واحده وكمس الفيديو غير مقدشو فهمت اوكي مركا محاوي مركا فرينتا اتفري ريب بيد ريب ري مقدشو مركا ما دام ايهين دتك اوغو والله مركا مركا هذا تن اتعالى قدومي وحاوي ما تقانا عيالي يا رب هاي كسو قحين إيه معناها مساجد على الجدود وهي قصر قحين ما إيه تولوين كي إيه معناها ويلش إيه كقحين على الجوجل قف سياسية إيه أقول مثل ما سدح بقول أفر بقول عنوق يجارة يعني مساجد تدي صحلا المهم ماشي قصر قحين أدوقول المي أضياش قرية قاتل المهم ويسوق قحين جودر يكو صحة ما يستان وهي أولان ما يستان سياسي جود وجفه جناس تدود ما بوقانيسو إيه نقمت كود وأنسية معناها هل كان عنيق أنو كفائدة سنة بيت كاد ورعاوي عن نجا محو هاي نيكي من المتلعي إيه اللي بعد نمد نكو متلعي إيه بري عطك إيه رابو ورمحا إلماس أبو قويس ورمحا إلماس أبو قاري ويس محا محا هل جودري حتى أبو قي ويس محا لور هاف بريس أبو قي ويس وحبرشو مرابا حتى ما أنتو وحبرشو دودي وحبق ما يستان ميالي السيحناني وحبناني إلا أي قدومي مركا labada macnaha ii sheeg dadkan degan macnaha ii sheeg baydhabo degan iyo dadka degan magaalada muqdisho iyo macnaha iyo ii sheeg shabeelada shabeelooyinka degan iyo aan ku darabo hir shabeelle iyo aan ku daro muxuu ahaay xataa galmudug aan ku daro waa dad hurdo oo aan hurdo aan dhalinyaro qabin siyaasi ma qabno nabadoon ma qabno ma qabno muxuu ahaay kan fiiri kan ganacsatada ah ee lacagta iga qaadanaya ee hurmud ha ahaato dukaamanka kule bal maasha kule siyaasi kule wax bilaadan nima xataa ma u fiirnaa ciyaalka soo qax ma fahanta dhalinyaradii nima dadka dhammaalin kasto waxaa aragta adiga goob jooga ka eed magaalada muqdisho tagtay waad arkaysa ciyaal dhalinyara oo la dilay waxaad arkaysa ninka hal abuurka keeno in la dilay maxamed dheer in la dilo waad ogeed ninka dhalinyarada ahaa ee fikradda kusoo kordhiyey meenaha meel suudka la geeyo inta la waayo asigoo aabihiis la sheekeysanaya ninka le suudka nairobi igu qaada ee inta baxay ka damqaday keenay ee intaasoo ciyaala u abuuro shaqo ee magaalada muqdisho nairobi aan dhar loo qaaday inuu magaalada muqdisho ugu keenay in la dilayo waad aragtay ninkii hal abuurka waan iska hurudnaa kama banaan baxno kama xanaaqno kama qaylino laba maalinaan sheesheegaa maalinta kale waan iska aamusno war annaga xaggee dhibaatada naga haysataa guddoome xaggee dhibaatada naga haysataa waa laga baxaadu ilaah yaraada aawe ugaaskayga aawe aawe imaankayga aawe mudadka maanta dhibaateysan ee cadaalad joogo imaan uu yahay nabadoon uu yahay ugaaskeeni dhan waa war imaamkaygi waa imaqlaysaa adeerkeena marna adeerkayaa taha marna imaamkaygaa taha war imaam maxamed yuusuf ow ilaahay intaad ka baqdo oo aad macnaha ii sheeg aad nin xalaal haddii aad tahay dadka iyo dadka wax u qab ee hadal ama meesha iskaga tag xataa imaammaasha allah dadkii eheladooda ka dhamaadeen marka reer baydhabana maxaa leedahay dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacay reer baydhabo maxaa leedahay war reer baydhabo ilaahay horta macnaha dadka ilaahay ha u booga dhayo ilaahay ha caafiyo kuwii dhintana aaljana allah ka dhigo laakiin waxba macnaha ma samaynayso maalin kasta inuu allah u naxariista dhaamo oo cilmihii guriga aan ku haysano ee nabadoonadayna aamusayin aawo malaaqyadoodii reer baydhabo malaaqyadoodii aawo waxaa dadka dilay waa la yaqaanaa meesha ay joogaan ma loogu tago roob salaama dad badan ku jiro eebo manaa hadalkaada ina xilli hore aan soo galno way fiicnayd laakiin waan kaaga mahadcelinaynaa indhaheeniyaa tahay guddoomiye aad iyo aadamka aan ku taageersanahay aniga shaqsi ahaan waana kula dhacsanahay waxaan kaa codsanaynaa barnaamijyada maadaama beryahan dambe naga jiifatay waxaan ka rabnaa inaan barnaamijyada dib nagu soo celiso oo nin oo aan meelahii aan wax ka helayna ahayd beer badan ku rajeyna aadan ku soo maasantaa walaalkay yaasiin aan kaaga mahad celinaya wiil dhalinyaro oo aada u fircoon inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun barnaamijka caawa waxaa waaye dadka gadaal ka soo galay
sida walaashay maxaa dhacay ilaahay wacalaykum asalaam qadar laduuna cabdullaahi wacalaykum asalaam sacdiyo wacalaykum asalaam fidoga noo sheer gareeya inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun masiibo qaran ayaa ka dhacday maanta magaalada baydhabo maamulka koonfur galbeed anoo magacayga iyo magaca dhalinyarada ku hadlaya ee reer baydhabo dhalinyarada reer baydhabo ee qurba joogta iyo gobolka banaadir ba waxaan leeyahay intii dhimatay allah u naxariisto ilaaha jeclaystay in nala ka qaato waxaa lay sheegay wiil dhalinyara oo xataa markaasba yimid inuu ku dhintay qaraha oo la kowsaday sida wararka ay ugu soo gaarayaan. Marka waxaan leeyahay reer baydhabow masiibada inuu ku dhacday waa in la qabnaa intii dhimata allah u naxariisto. Waxaan leeyahay dowladda soomaaliya iyo maamulka koonfur galbeedba in gurmad degdega lala gaaro dadkii ku dhaawacmay ee tirada badnaa ee kontanka gaarayay in gurmad lala gaaro anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarada soomaaliyeed. Waxaan leeyahay reer baydhabo loo gurmado. aniga haddaan joogi lahaa maanta aadan gurmad u samayn lahaa, laakiin reer baydhabo ka xumahay. Xasanaye, asalaamu calaykum waraxmatullahi, codkaaga waa fogyahay. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay fidoga noo sheer garee konton waa dhaafi laadiin ilaa caawa. Barnaamijkana waa barnaamij xasaasiya, dadaa naga dhintay, dadaa naga maqan, dadan ku weynay. Marka fidoga noo sheer garee, waa mahadsantiin. Xasan, soo dhawow warbixinadii ugu dambeeyey koonfur galbeed. inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Horta inta dhimatay ilaahay u naxariisto dhammaan inta ku dhimatay qaraxii maanta ka dhacay magaalada baydhabo. Waxaan leenahay dhammaantood allah u naxariisto, jannatul firdows allah ka waraabi ayaan leenahay. dhammaan inta ku dhaawacantay iyo inta dhimatayba dhimashada oo rasmiga ee waxa ahayno ilaa hadda waxa waaye 19 qofood waaye. ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdows allah ka waraabiyo. dhaawacan dhaawacana waa 47 qof isbitaalka baydhabo hadda ku jiraan. marka iyagana ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad degdeg ah. marka ilaa hadda dowladda soomaaliya wax ka hadli ma jiro, laakiin gudoomiyaha baarlamaanka ayaa hadlay. waxayuu dhahay berito wuxuu diyaarad gurmad loo diraa insha allahu dhaawacyo halista in lasoo qaadayo, kuwa kalena daawana ber loo diraayo magaalada baydhabo. maasha allah, waa arrin aad u fiican. marka magaalada isbitaalka waxayaa ka dhacday, dhiig la-aana ka dhacday. marka ummadda ilaahay kheyr ha siiyo, ummadda baydhabo ku sugan alxamdulilah gargaar degdeg ayay sameeyeen. marka dhiig badan ayay shubeen, marka dad kalen dhiigi kale dhiman yihiin. marka waxayaan leeyahay dhammaan ummadda meeshaan ku jirto, marka waxayaan dhihi lahay macnaha tacsii qarana taalo gurmad loo sameeyay dadkaas insha allahu. marka siyaasadda waxay tanaysa ma lahan. marka qaraxan waxayuu ka dhacay maqaayad la yidhaahdo Bilaal iyo 4 labaas biloo ka dhacay qaraxa. si fiican. marka dad badanaa ku dhintay. marka isbitaalkii hataa dhiig la-aana ka dhacday. marka alxamdulilah ummaddii magaalada soo gurmatay. fariinta aad gaarsiinaysa dhalinyarada reer baydhabo ee ku maqli doona, fidoga arki doona, waxaa leedahay subaxdii hore isbitaalada ha la tago, dhiigga ha la shubo, gurmad ha la geeyo, dhar ha la qaado. miyaa fariinta aad halkan ka firiso dhalinyarada reer baydhabo? macnaha waxaan dhihi lahaa nin walba oo baydhabo ku sugan, ninkii $1 awoodo, ninkii dhar awoodo, ninkii dhiig awoodo, ninkii raashin awoodo, macnaha gurmad qaran in la sameeyo, nin walba wixii tabartiisa ah in uu geeyo meesha oo gurmad qaran la sameeyo. hal far kaligeed folma dhaqdo. macnaha maanta hadda dadka dhan ay gurmadaan ee wax walba loo qabto, macnaha wax walba hagaagayaan. si fiican. marka waxayaan dhihi lahay dadka Kisugunya magaalada baydhabo maan sheegoo macnaha dhammaantiyo inaa gurmad degdeg ee daarsiyaan insha allahu asiin sheegay dhammaantiin kulligiin dhalinyaradii itaan adii dad weyn itaan dad yar itaan. marka dhammaantii maysiin dhoowa insha allahu. marka beriyey ku qayb gala gurmadkaas qaran unna adii qurbo joogteen insha allahu. anagana kulle insha allahu gurmad qaran waa samayn doonaa insha allahu, hadaanahay qurbo joogta oo koonfur galbeed kasoo jeedo. marka dhammaan insha allahu. marka musiibadan musiibo rabbaani ee waaye. marka waa dhihi karnaa in dad siyaasiyiin ay ka dambeeyaan, laakiin wax walba laamaha ammaanka ayaan u deysanaynaa. maxaa yeelay meesha qaraxa ka dhacay 4 waxaa ku yaala saldhigga, ku yaala meesha magaalada saldhigga lama weerarin, dadka shacabka meesha joogana la weeraray. marka markaan aragnay waxyaabo badan ayaa soo baxayo. hotelkan oo kale la weeraray, waxaa iskale farketiya iskale ninkale yaala oo wadda musharax ah
marka waxyaabo badan ayaa jiraan, waxyaabo badan ayaa jiraan. Marka insha allah kulli wax walba cadaan doonaan. Laakiin waxaan leeyahay maamulka koonfur galbeed oo magaalada Baydhabo ku sugan war ummad dhaawacan, ummadiina waaye, dadkiina waaye. Marka waxaan dhihi lahaa micnaha in dadkaas degdeg gurmad degdeg loo sameeyo. Walaalaha kale Soomaaliyeed dadka dhaawacad ku naqday magaalada Baydhabo waa dadkiina, waa dad Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gurmad qaran ha loo sameeyo, maadaama ay tahay beri 14 October iyadana qarashkii lagu dhammaaday oo beri xaflado iyo loo qabanayo magaalada Muqdisho. Waxaan dhihi lahaa naftirkeed dadka xaflada kasoo qaybgalaya iyada naftirkooda gurmad qaran hasii sameeyaano insha allah. Waa mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinna Cabdi Sheekow. Marka okay Ismaaciil, adina aad iyo aad u mahadsan tahay barnaamijka iyo howlaha awadid. Marka insha allah adina khayr allah ku siiyo. Marka insha allah waxaan ku leeyahay hawsha meshiin kasii wada. Marka dadka waxaan leeyahay micnaha siyaasadda, siyaasad waa inoo dabeyn doontaa, waa laga hadli doonaa. Laakiin labadan beri ee musiibadan ay jirto waxaan dhihi lahaa micnaha dadka loo duceeyo, gurmad qaran loo sameeyo insha allah. Waa mahadsan tahay Xasan, khayr allah ku siiyo. Fariintaadana way gaari doontaa. Waxaan leeyahay gudoomiyaha dhallinyarada South Africana aan siino isagana waqtiga. Marka waxaan leenahay Cabdixakiin Gurcan oo kusoo qaban doona, waxaan rabaa in aan dhalinyarada reer Baydhabo hadday ay Facebooka arkayaan soo qabsadaan. Waxaan leeyahay fariinta oon furayo mudane gudoomiye soo dhawo. Waa dhowahay Ismaaciil, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan tiimka ku jiro. Waxaan leenahay lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalaha qaxa ku gaaray magaalada Baydhabo, ilaahay dee naxariistii jannaax ka waraabiyo. Aamiin. Waxaana ilaahay ha caafiyo. Qaraxyadan waa wax soo lalaabtay, xaqiiqdii mar walbana taagan musiibada Soomaalida haysata maanta ayna ka mid tahay gaajada iyo fatahaadaha iyo qaraxa iyo mar walba taagan. Sidaas awgeed waxaan leenahay ummadda hortaa ducayso. Duca ayaa looga baxaa, ilaahay loo laabtaa ayaa looga baxaa dhibaatooyinka. Xaqiiqdiina Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ilow dhowa ama umulbaa, taas oona ula jeeda xaqiiqdii siyaasiyiinta Soomaalidu eedhonke waxa dhimanayo. Laakiin qofka siduu afka kaaga sheegayo wuxuu isi leeyahay taqriiban u sheeg walaalka waan kaa qaaday Xasan, walaalka ka dhaadhici qalbigiisa inaad jeceshahay, inuu waalitinimo u wado, inaad wadadii barwaaqada iyo guusha aad inaad u wado. Xaqiiqdii qarxii zoobe sanad ayaa kasoo wareegatay, dad baa nool iyo geri weli lagu laayahay, ilbaha qaar waa lisla duubay sidaad ogtihiin. Marka musiibooyinku waa ay badan yihiin, laakiin laba qodobaan rabaa inaan noqdeeyo. Kow, inaad ka fiirsataan dadka aad xilalka u dhiibanaysaan ama hoggaanka aad ka dhiganaysaa. Taas waxaan raacinayaa qofka mas-uulka ku ah ee madaxda ku ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leeyahay garo xuquuqda qofka aad ku leedahay. Kullama aad garato qofka xuquuqda aad ku leedahay, waxaad helaysaa wadada guusha iyo nijaaxa. Ma aha qofka inaad jacayl ku raacdo, ma aha inaad wax kale ku raacdo. Qofka hadduu mas-uul ku yahay, xuquuq aad ku leedahay. Ninka aad jeclaa haduu talaabo ka hayo, xuquuqda aad ku leedahay ninka haddaad nimcan tahay, xuquuqdaada ka raadso. Koonfur galbeed maanta Shariif ayaa ka taliya, asagaa loo hoostegayaa dhibaatooyinkii musiibooyinka dhacay. Warbaxa xuquuqdiina ka raadiya. Inta aad raadin lahaydeen hoggaan cusub, asaga ayaa xuquuq ku leedihiin, asaga ayaa ammaankiina shaqo ku leh, asaga ayaana kula xisaabtami kartaa. Midda labaad, maadaama musiibooyinka ay soo laalaabteen, qarxi soo banataale looga taalo Muqdisho, isgooyski soo baan ognahay zaxmada oo lahaa iyo laamiga inta uu yahay, markii taale lasii surana cariiriga ood qiyaasi kartaa cariiriga uu keenayo wadada accident badan inay sababtana laga yaabo. Sidaas awgeed waxaan dhihi lahaa wadanku waa wadan aan rabno inuu horumar gaaro, wadanku waa wadan aan rabno inuu hore u socdo. Intaan isxasuusinayn dhacdooyinka foosha xun, qalbiyadeenana kusoo laalaaban lahaayeen, war waxay guusha aan ka gaarnay hore aan uga gaarnay aan ku celin. Maalmahaas taariikha aan ka dhiganno, aan weyneyno maalmaha calanka Soomaaliya, maalmaha gobonimadii, maalmaha SYL iyo wax lamid ah. Laakiin markaad musiibo dhaado waan xusayaa, waan soo celcelinayaa. Xaqiiqdii mid islaam ku haboonna ma caqliga wanaagsan kuma haboona. Way fiicnaan lahayd xilligan oo kale in baroor diiq la sameeyo oo weli dadkii dhibanaa la caawiyo, way fiicnaan lahayd. Laakiin waxaan leeyahay
aan ku soo koobno danteena inaan madaxdeenna kula xisaabtanno xilalka noo hayso wixii dhacana inaan iskaga gargaarno madaxdaada marka xuquuqda aad leedahay ka raadiso waxay noqonaysaa waxna inaad ka hesho shaqana uu kuu diro laakiin ninka madaxda kuwa warkamihiisa sidoo kugu shaqeynaya haddii aad la xisaabtamin asaga mas-uuliyad kama saarno ada xaqaaga ma doonan alxamdulilah uu leeyahay meel walboo tagana wuxuu leeyahay waxaan mas-uul ka ahay gobol hebel waxaan mas-uul ka ahay soomaaliya afkaagu wax kusoo qaadaya madaxaagu wax kusoo qaadanaya haddana kulama xisaabtamayso waxaan jeclaan lahaa meel allaale meeshaad joogtiin idinkaga digayaa inaad ka fogaataan waxyaalaha aad ku taageersaan qabyaalada tusaale mukhtaar rowe ama mansuur wuxuu ahaa nin al-shabaaba weli waa loola dagaalamaya ururka al-shabaab waxaad aaminsantihiin caawo in qaraxii ka dhaca beedhabo ina al-shabaab ka dambeysa mukhtaar rowe abu mansuur waxaa igu maqaala xafladihiisana aan arkaya la dhigayay in uu yahay musharax hogaamin raba koonfur galbeed ma ka toobad keen falka uu hore ugu jiray ma laga dhaariyay inuu dib ugu laabanayn ma isweydiiseen dadka dhintay oo sabiibtiis ku dhintay oo shala dhahaya isrid inay dhintaan faqad istushid uu dhahayo qofkii dhintay isqarxiyay inuu shihido inuu sheegaa caawa ma ka rumaysanaynaa marka kii maanta dhintay inuu shihidin shala dan buu lahaa maantana dan uu leeyahay shacabka dantiis shaqa kuma laha qalbigiina fura maskaxdiina fura walaalaha iga dambeeya caawadan wa hadla haddaanu fursad ma heli doonaan waxaan rabaa fursad inaan siiyo walaalaha iga dambeeya ismaaciil boqolkiiba boqol waxaan kaaga mahad celinayaa mar walba noqdada taagan ee aad taaganayso oo doodaadu ay ku salaysan tahay waana loo baahan yahay in la helo dhalinyaro mar walba baraarujisa dhalinyarada doodaha u furta waxyaalaha doodaan oo kale marka idin qabsatani isku day inaad wax ka faa'iidaysaan ma aha inaad videoga u daawanaysa inaad ra'yigaaga bas gudbisid mid kaara ayuu quruxana ku jiro waa inaad sugataa videogana daawataa inta uu barnaamijka ka dhammeynaya ismaaciil waxaan jeclaan lahaa marka noqda dhalinyaro mid isku xiran xaqiiqdii saakay markii waa berigii tix yar ayaa maskaxdeeda kusoo dhaca aan rabo maanta inaan nila wadaago nin gabyaami iyo xaqiiqdii laakiin waa markii ugu horreysa tix inaan tiriyey aan isleeyahay waana afariyay igana dulqaatan raba beeshka ismaaciil maanta inaan markii ugu horreeyay kusoo gudbiyo sharafeena ay tahay waa laga dhigaysaa gudoomiye isaaq waa kaa qaada saaxiib waa dhibaatada qaraxyada iyo markaan arkay da yarteena dhibaatada lagu hayo waxaan idhi diinta midka sheegan dimuqraadiyadda midka faafin dulqaadkii naga dhamaayey da yarta noo daaya dulqaadkii naga dhamaayey da yarta noo daaya midka diinta waxaa waaye kuwa diinta waday al-shabaab midka dilmuqraadiyadda faafin waa maamulada maamul goboleed ama ilaa dowladda federaalka dulqaadkii naga dhamaaya haddaan nahay dhalinyaro da yarta noo daaya ubadkeenna aad baabi'inaysaan faraha nooga qaada maintaas ayaana maadsantihiin dhegeysigiina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa kaaga mahad celina mudan gudoomiye ninkaas waa gudoomiyaha dhalinyarada ee south africa waa nin wax badan og waana kaaga mahad celinayaa talyaani mudan gudoomiye allah ku sharfo inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun qofkii fikir ka lahaya waa soo dhaweynanaa waxaan ku baaqayaa oo fariinteeda aan ku furayaa oo cid walba fiidoogaas markay sheer garayso ay arki doontaa waxaan ku baaqayaa dhalinyarada reebay dhabo dhalinyarada koonfur galbeed waxaan leeyahay isbitaalada berito hala tago dadka dhiiga lala gaaro waxaan leeyahay gurma degdeg hala sameeyo dowladda soomaaliyana waxay ballan qaaday in diyaarad beri loo diri doono bay dhabo sida wararka ay nagu soo gaarayeen gudoomiyaha baarlamaanka dowladda soomaaliya ayaa yidhi dhaawacyada halistaa beri muqdisho la keeni doono hadduu ilaahay yiraahdo waxaan leeyahay dadka dhiiga lala gaaro gurmad qaran ha loo sameeyo waa masiibo nagu wada dhacday marka waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun sumayo cadday waa kusoo wacayaa isaaq cabdixakiim ayaan wacayaa khadkaa ka xuna aan u malaynayaa hadduu qaban waayo ininkaa ina siinayaa cabdixakiim khadkaa ku yar marka waxaan siinanaa sumayo iyo deeqo gabdhahaan siinanaa marka fidoga noo sheer garay asxaabay mandeeq lof waa ku siinayaa walaala macaano cabdixakiim gurale waa kusoo wacay khadkaa ka xunbaraada marka qof walba oo khadka xun yahay waa ku celaynaa marka waxaan leeyahay gurmad degdega koonfur galbeed ha lala gaaro
deegaanadeenii walaashay waa qaban weysay, maan deeqna waa wacna, dadka qaar ayaa qadka ka culus yahay. Cabdixakiin Gurale waa kugu soo celinayaa, maan deeq haddii qaban mudayso. Waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, maan deeq soo dhawow. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka horeyso wallaahi waa murugo aad iyo aad u xun. Wax la dhegeysan karna maahan. Maalin walba waa la qarxiyaa caruurtii, waa la qarxiyaa dumarkii, aabayaashii. Soomaali ilaahay idinka saxa, alla subxaana watacaala. Horta marka ugu horeysa kaga baryaa dhibkinu ilaahay ka dulqaado. Amin, amin, amin. Masiiba nagu habsatay masiibada, allah naga dulqaado. Dhibaa nagu habsatay dhibka, allah naga dulqaado. Intii dhimata allah u naxariisto, intii dhaawacana caafimaad sariica allah siiyo. Amin, amin. Waxaan alla kaga baryaynaa caafimaad sariica, in ummadda soomaali qalbiyooda alla isku miciyo. Waxa meeshan dhiga waa qabiil, waxaana kala fogeeyo waa qabiila, nafteenu haligeyno. Nin walba oo damiir leh oo aqli leh oo garasho leh wuu og yahay dhibka meeshuu ka imaanayo. Soomaali afkaa uudan, weli waxaa u daran dadka jooga gobolladii shabeellooyinka, dadka muqdisho jooga, afkaa uudan. Rabbi, waxaan kaga baryaa afka inuu ilaahay u furo, wixii ayagoo u jeedo. Meesha laga abaabula waa isla meeshii, dhibaatada meeshii ka socoto waa isla meeshii, haddana ayagoo u jeedayna ka hadli karin. Markuu dhacana way oynayaan dhibkii, markay u jeedaanne kolley gaari dhane soo baxay cidima mooga. Si fiican wadduu soo maraayaa, askari wuu soo arkay, shacabaa soo arkay, hooyaa soo aragtay, aabbaa soo arkay, wiil yaroo daayaraa soo arkay. Haddana dhexdooda qof walba waxaa ka dhaadhacsatay hal su-aal aa iga dhaadhicila ilaa hadda Soomaaliya oo dhan. Ninkan waxa arkay muxuu naftiisa u aamusay? Naftaada badbaadsa markaa u aamusta. Kontiga qof ee dhimayso, boqolka qof ee dhimayso, aday kula nafta hooyo aabbaa dhale. Si fiican adoo shaqsiyo dhimato wixii sheegtid waxay ka najiito badan tahay maalinta qiyaama. Naftaa badbaadisa adoo malik ilaahay kaa kuu ballan qaaday. Taasaa been ahayn, kumanaan qofooda badbaadisa. Qof walba, haa, qof walba naftan mar walba way go-aysaa. Kulay nafsan daaqatin mood, taada wayba go-aysaa. Adoo cizi ku dhimato oo sharaf ku dhimato, alla agtiisana karaamo iyo sharaf kale adoo dhimataa la qaatay. Si fiican waaba dhimanaysaa, ma noolaanaysin mar walba. Kunkaas qofaad badbaadisaa naftaada maalinta qiyaama, dembigaaga dunuubtaada rabbi ku saamaxaya. Taasaa been ahayn. Qof walba marka inay aamusnaato waxaa la qaatay inay hadasho. Barnaamijyadaa wadana waa barnaamijyaan ku qanacsannahay. Waxaan kugu baraarujinayaa walaalkayo inaad barnaamijyadaada bedeshid ilaahay masiibada markuu naga dulqaado, ood u bedeshid Soomaali inayna aamusne hadalka inuu wax yahay uu qiimo leeyahay. Qofka hadday hadasho inay naf badbaadin karto. Si fiican. Magaalada Muqdisho gudaheeda nin lagu dilaya askari ama lagu dilaya nin shacabe? Nin shacabaa lagu dilaya. Markaasa haddana sawir laga sii qaadaya aawo damiirtii, aawo dadnimadii, aawo alaka cabsigii. Maan dad islaam ahayn, wadan gaalan ku dhex noolahay, awoodna laimala nin gaale maanta inuu dharbaxshay ku dhufto. Si fiican. Nafteeda waan ku kalsooni qabaa inaan ammaan leeyahay. Gabar Soomaaliyeedna waan ahay. Waddankaygana ammaan kuma helaayo. Maahan aqliga wax geli karo, maahan maskaxda bila aadanka waxay qaadanayso. Sax. Soomaali waxaan kula dardaarmi lahay shaqsi ahaanteeda, nafteeda xaqayno horta alla garadsiiyo. Ay hadlaan, ninka hadlo guul wuu gaaraya, nabad waa la helayaa. Ay, si fiican. ilaahay subxaana watacaala, ummad kalena way iga dambeysaa. Alla subxaana watacaala, waxaan kaga barayaa nabadii barwaaqo inuu ilaahay nagu gaarsiiyo, iyo waddankii la yaqaanay asalka Soomaali inay dib usoo noqoto. Soomaali asalkeed waa lalaayahay. Waxay isku soo haraan, waan fahmi lahay. Jasaaka allah khayr, adigana barnaamijka saa u wada. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaad. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaashay ugu mahadcelina waa hooyo Soomaaliyeed. Waa dareemaysaa dareenka ay markay qarax maqasho ay dareemayso. Marka waxaan leeyahay walaalkay Cabdixakiin iyo Umayo, uma jeedo soo dalbada kamerada. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya ee daawan doonta inaan fiidoga sheer gareysiin, si ay u arkaan dhalinyarada reer Baydhabo ama Koonfur Galbeed, si berito waagi markuu u baryo ay u tagaan isbitaalada, ay u buuxiyaan oo dhiigga u shubaan oo gurmadka ay geeyaan oo dharka geeyaan oo daawooyinka ay qaadaan oo filimbooyinka ay gadaan. Dadku waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo. Masiibo ayaa ku dhacday Sadriya Xuseen, walaashay macaanta waa ku salaamay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa fidoga ishaar gareeya, waxaan rabaa waaga marka uu baryo in ay dadku reer Baydhabo ay tagaan isbitaalada oo dadka ay u gaarsiiyaan gurmad. Fariinta caawa usoo fadhiisa meeshaas waa intaas. Yalla hakan. Asalaamu calaykum Ismaaciil Maxamed Shugan. Walaalkay aad iyo aad kuu salaamaa Ismaaciil. Waa kaa qaada walaalkay macaani, mid lamida
sodo okay ha tacsiin maanta no taalo waxa waa arin aad u foolxun reer baydhabo waxa waa amaanta waxa waa dhaawac aad u foolxun October 14 waxa waa one year kasoo wareegtay dusho maanta waxa waa reer baydhabo u taala reer baydhabo waa dadkeeni waa dad walaalaheena waa dad Soomaaliyeed wallahi waa ka xumaan arintan arin Soomaali loo qorsheeyay oo arin aad u foolxun waa walaalo arintan dad anaga aan kala dhijin Ismaaciilo waxa waa wax ka qabanaya umada malahan wax umada ka qabtay leeyahay dadkan waraad umadii hadii maarta maanta baydhab laga sameeyo bir waxa ku soo xigto gobolada kala ku soo xigto waa garta marka Ismaaciilo wallahi horta arinta arin aad looga naxwaa wallahi waa ka naxwaa wallahi arin aad uga naxmaa maanta waxa ay tacsiin waxa tii October 14 oo sanadkii hore oo aan soo dhaafay hadda maanta tana dhacday maanta si fiican wada Ismaaciilo arintan ha dadka dhalinyarada ah waa kooga Ismaaciil waxa waa had maanta tacsiin taa horta maanta barnaamijka ma galayno laakiin ana u furno dhalinyarada barnaamij wacyi gelisay oo qofka kulli inta dad badan dhiman lahaayeen inaad naftaada u hurtid walaalaha naftaada ku safe gareysid oo wixii dhibaatada meesha ka jira la soo sheego because waxa waa dadka guriga joogay askarta moos dadka xaafada ayaa labadaani waa la sheegi karay waa la sheegi karay ha Ismaaciil qayda yimaadeen sida la sheegay shaahi cabeey wax badani waqti ku lumiyeen waa la sheegi karay rag waa arkeen qaar ka mid ah aad iyo aad marka Ismaaciil waxa waa wallahi hadii dadka ay ka hadleenin dadka ay aamusiin dadka la cabrunaayo dadka ay hadli karin ayagu aamusan la lameen kulligood marka inaan u hadalno anaga codkooda aan u noqono oo maarta barnaamij aad dahayso maarta jimcaha ama qamista baxo dhalinyarada lagu wacdi geliyo oo qofkii aad ka shikisin waxa ugu shikisin hal la qabto ha loo dhiibo maarta dowladda lagu wareejiyo si fiican fahante bigaas gacmo waxa way isku wada jiray wax ku wada gooyaan hadda la ku wada aamusno tartiib tartiib ah walaaleen loo dhameeyo dad masaakiin waxba aan galabsan oo baraad qofku waxa sameeyna qof islaana ma ahan qof muslimna ma ahan diinta muslimka ma qabto qof masaakiin in la dilo qof waxba galabsan yaa oo hatta maxay ku tumaanataan dowladda support garan lagu tuumaa ma ahan waa cadawtinimo wax meesha ka socdo waa Soomaali ilaa hadal dabar gooyo marka Ismaaciil inta wadada ka kacno waxaan gacmashisha ku jiro ma ahan hadda Soomaali kaliya ma ahan warsaani aamusan gacmashisha ku jiro hadaa ila fahmi waxa ka hadlaayo waa one year maanta one year taa tiim qudsha ka dhacday aad u fool xumeeday wallahi maanta na Facebook soo galay rabay oo maarta tacsiid aan ka tacsiino laakiin tana cusub hadda dhacday marka dadka reer baydhabo waxaan leeyahay isku taga isku tashta isbitaalada hala tago qofkii dhiig u baahan dhiig hala siiyo dhiiggiina sadaqaysta qofka muslimka maalintu ku baahan oo maalintu dhibaataysan walaalka maalintu dhibaataysan ka tagin dhiiggaaga sadaqayso hantidaada sadaqayso xoogaaga sadaqayso xataa maskaxdaada sadaqayso wixii caqli ku soo kordhi kartid magaalada ku soo kordhi ana taa soo roobo maadaama isbitaalkii hadda dhaawacyada ilaa 10 ay kor u dhaafeen dhaawacyada dowladda Soomaaliya ay tiri wixii daran waa soo qaadiyaan in caawa iyo waag intuu sabariyeen koos diyaarada waxa laga yaabaa subaxdii marka ay timaado Afrika kale waxay imaanaysaa 4 subaxnimo kale dadka waagii ma ku bari ilaa caawa qofku dhiig baxaya marka waxa la leeyahay marka dhalinyarada reer baydhabo aad iyo aad ayaa la seexanin isku taga sida Soomaali lagu yaqiino isku gargaaraya inta isugu leedahay Muqdisho ama meel kale idin dhow idinka ka dhow leenka gala shuba dhiiga oo shuba waa dad walaalihiina waa dad gardaro lagu dilay waa dad lagu gardarooday gardaradan Soomaali wax badan ku socotaa waa wax anaga inaan iska istaajino aan ku qasbataa dhalinyarada inaan u istaagno ganacsatada inay xiyaan frameboyinka iyo laftigooda inay kaalin weyn ka qaataan kosmosiibada waa masiibo qaran maaha dad gooni ah masiibo qof gooni ama masiibada waa masiibo qaran waa masiibo anaga dhan noo taabanaysa hadaa maanta dhan waa baydhabo kaliya ku egtahay bir meel kale ka dhacaysa waa masiibo qaran masiibadan waa masiibo anaga nagula tagalay Soomaali qaasatan Soomaali ahaan anaga nagula tagalay Soomaali lagu baragooyo oo lagu tirto lagu baragooyo ka kacaan oo hooyo wal markii labadii cunug laga dilo ay tiraahdo waddanka wax ku joog mal iska tahriib oo niyad jab ha Nairobi iyo Dubai ugu cararayaan aad iyo aad bukaas qofka waddanka baraad naftiisu la carra qofku haddu waxa waa awl dadka shaqo raadis aan jireen iyo nolol fiican laakiin hadda qofka naftiisu la carra marka nafta la carra day bilaabato waxa waddanka laga suulay noqonaysa marka tan loo baahanay taas waa dadkeena waddanka laga kacsado oo waddankooda laga cabsiyo marka walaalo dhalinyarada in wacyi geliyo dhalinyarada la u istaaga qof xun iska qabta qofkii xun uu ku dhac jiro iska qabta ku wacyi geliya xataa adinka soo qabta sharciga geeya ilaa heer maxkamad la fuulo qofkan waa ka shakinay ilaa shakigiisu naga dhamaadana ma siidaynayno anaga dhalinyarada magaalada aanay anaga ku dhageyno anaga ku dhagan kana loo soo saaray sharciga qofkii laga shakiyo oo magaalada ku cusub ama dhibaato uu sameeyay uu maleysin iska qabta qofkii dhiig muslim banaystay muslim ma ahan wallahi inuu muslim ahayn qofka duu marba dhiig oo muslim banaystay cid walbaba nimad dadka ana shabaabka aad taqaynin in hay'adaha amniga u dhiiba sheega koos waxa badbaadinaya kumanaanba ama qof aabasaakiina ama wadaadka xaafadu dili lahaa ama qoyaanka xaafada ay dadka xaafada kula degan ay ciribtirayaan marka sheeg ama dhalinyarada yar soo baxayna u bixi maarta wadankii dilayaan oo hadda dhalinyarada wadanka wax u baranaya ay dilayaan hadda meesha moos dadku dhamaad dhalinyarada u badnaayeen waxba aan galabsanin cidna waxba ka galabsan
marka walaal dhalinyarada inaan wacdigelino waayo dadkeenna hore way daaleen dadkii booska bedelna anaga ayaa marka ismaaciil maxamed shidan walaalkay maalin khamiis ama jimcaha barnaamij rukna u sameeyay dhalinyarada dhalinyarada kugu xiran anaga aan ka midnaanay marka hal shirgiri dadkan u sheegay hal shirgiri hal isgaarsiin masjidkan haddaan anaga dhalinyarada maanta aan u istaagin aan ka hadlin cid kale oo ka hadlaysa ma lahan dadka hore way daaleen aad ay u daaleen marka dadka la rabay jiilka bedelaan waa anaga dadkana ku wacyigeli in dhiigga la shubo la sadaqaysto maantay bananta sadaqada banaan tahay dhiigaaga markaa sadaqaysa sadaqada ugu wanaagsan waa qof waalalka markaa dhiigaaga ku sadaqaysatid laakiin haddii la hal isugu muqdisho ama maaratay diyaarad soo socota afar saac qofa u dhimanaya u dhiig baxaya dhiig aad shubi karto waxbaad kuu dhiman biri kugu soo laabanayo jirkaa kugu soo laabanayo haddaba saasay sheegaan wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in dhiig la-aan ay ka jirto dhiig la-aan ka jirta haad labada telefoon ay soo gashay qaraxii soobe waa ogeyd masiibadii markay dhacday dadkii subaxdii alasay habeenkii dhan aan wacyigelina waaga nooga cadaada lifeka aad fiirsanaysay dadkii inaan isbitaalada ugu baaqinay saasay tahay waxaa la sheegay in xataa lahayn kayd frinjeer kayd dhiigga lagu kaydiyo baydhabo maxamuud isa marka oo aanba kaydma olin malahan baydhabo anaa la socdo haddaa la soo waca baydhabo malahan meel frinjeer lagu keydiyo dhiigga malahan dhiigga la keydiyo moostin hadduu u bato afartan qof amamin labaatan qof ama toban qof ka badan dhiig ma siin karaan marka dadka waxa waa inay dhiig fresh ay shubaan dadka ku sadaqaystaan waa sadaqada ugu fiican aa sadaqaysid jirkaaga qayb ka mid marka qof walaalka aa u guurta inaa siisid marka intaas dadka ku wacyigelina walaalahay kale ku jira soo qabo halna la shirgeliya barnaamijka halis wada gaarsiiyo aad iy adan ku salaaman ismaaciil ismaaciil walaalka aad iy adan ku salaama walaalkee waa kaaga mahadcelinaa waa wiil dhalinyara oo qurba jooga waad dareemaysaa qurba joogta waxaan leeyahay caa wax kale uma soo gelin walaalkay saadam wuxuu yidhi waxaan ma nagu cusba marka saadam waa rutaa ma nagu cusba qaraxyadan iyo dililka ma nagu cusba laakiin insha allah waxaan rajayn doonaa inaan ka dhammaan doono qaraxyadii magaalada muqdisho oo ka yaraadeen insha allah ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in uu ummadda soomaaliyeed ka qabto marka waxaan leenahay cid walba oo quseeda fidoga noo sheer gareeyaan marka waxaan leeyahay dadka reer baydhabo berito yaa loo kala harna isbitaalada dhiig fresh hala shubo sadam ereyadaada waxaa kamid ahaa waxaa naguma cusba maxaa talaa u haysaa saaxiib aadoo weyn saaxiib ismaaciil waan ku salaamaa adigii inta barnaamijka dhegeysanaysaba inta daawanaysaba waa kaa qaadna walaalkeyn fidiga noo sheer garay asxaabay maadaama aad tiri waxyaabahan ma nagu cusba masiibooyinkan maxaa talaa maxaa fikra brother way jiraan waxyaaba badan way jiraan wadanka ka jiro wadanka sembury burbur badan oo soo maray haddana wax walba waxawaa tiirka ugu adag ee wax walba ku toosi karaan waa dowladda wadankana dowlad si saxan oo sharciyada iyo waxawaa kala dambeen nidaam wadanka micnaha xataa xuduudihiisa lagu ilaaliyo nidaam micnaha wadanka xataa malahan askar qaasa oo maanta meel walba taagan ma garata si fiican marka ani ahaan ra'yigaa qabo waxay tahay wadanka qofkii u dhashay unba waxawaaye ka taxadiri karo kana damqan kara dhibaata dad ku socoto si fiican marka niyo inaan dadka u dhalanin haddii aad dhahdo wadankii waxbuu ka qabanaya waxba kama qaban karo an waxaan dhihi karaa in dowladdii dib iskugu laabato oo maya maxaa meel walba waxawaa gobol wax dowladdiina gobol walba meelo waaweyn kama taliso maamul goboleedyadii oo iyaka laftigoodii iyo dowladdii xubinta dhexdhexaysa hadda waxa aan ka hadlana waxa waaye masiibooyinkan soo noqday qaraxyadan baabuurta iyo dadkan qaraxa isku soo xiraya sidee looga badbaadi karaa fikirkaaga dadku inay dhegeystaan kumanaan qofoodaan hadhowdi ku dhegeysan doona maashaallah maashaallah abu ismaaciil waxaan dhihi karaa aniga baabuurka iskama imaan karo ruuxna iskama soo gali kara wadanka ruux haddii marka horeeto meeshu ka soo galaayo jackbontiyaal badan la sameeyo lana ogaado qof walba meeshu u socda iyo meeshu ka tirsan yahay meeshu degan yahay runaantii wax walba waa la xakameyn karaa magar marka waxaad leedahay jackbontiya hala sameeyo fikirkaaga sidaa aan dhibinayo jackbontiya hala sameeyo baabuurta hala baaro dadka magaalada ku dhex suganna hala baaro oo qof qof haloo baaro fikrada ay qabaan haa haa runaantii marka dadka askarta way jirtaa wadanka askar uu qabaa haddana waxay qabtaan malahan waa askar iska manaa tiraday ka bateen shacabkii askarta dilifili maanta askar wadanka uu leey laakiin wax shaqadii loogu talagalay maa marka fariinta aad fare dadkii hadda dhiig ma hayaana laleeyahafariinta aan faraayo waxay tahay dadkii in dhiigga loo shubo runaantii dad badanay ka faa'iidaystaan dhiigga la sadaqaysto inta dhimatala alaa naxariista inta dhaawacana ilaahay caafimaad taamaa siiyo saaxib macaane marka waxaan ku leeyahay intaasan ku baamaadsantahay saadam waan kaaga mahadcelinaa fikirkaaga waa wiil dhalinyara oo aada u fiican wuxuu yidhi jackbontiyada hala badiyo baabuurta hala baada waa fikri aada u fiican inaa lilaahi wa inaa ilay raajicuun waxaan rabaa inaan bahweynta ama saaxiibaday ama facebookgeyga ama dadka i daawan doona aan uga tacsiyeeyo
een heladii iyo qaraabadii qaraaxyada uga dhintay aniga qasatan ahaan saddex qofood oo saaxiibaday oo Facebook friends aan ku ahayn gabar iyo labo wiil ayaan ku waayay masiibadaas. Een waxaan leeyahay marka reebay dhabo waxaan leeyahay ama reer Koonfur Galbeed beri subax een dadkii dhintayna askarna loo sameeyo marfarinta aan maamulka Koonfur Galbeed aan faraayo waa taas. Shacabkana waxaan leeyahay waa in dhiig fresh la shubaa maadaama lahayn kaydiye firinjeer dhiig badan haddii la shubo qof walba si dhiig hore uu qaato. Marka waxaan leeyahay waa maasan tahay muumin fikir haddaan noo hayso waa kaaga maad cilinaa adigana. Marka waxaan leeyahay berito yaa loo kala harin sidii Muqdisho camal wax dhacay maaha, masiibo ayaa dhacday maanta Koonfur Galbeed dad shacaba oo waxba aan galabsan maqaayad ley meel iska fadhiya hooyo cada gadisay aabe coos gadayey aabe qara gadayey hooyo shaha gadisay hooyo cana gadisay ayaa la laayay wax ay galabsadeen maanta aysan jirin xilalna aysan maamulka hayn. Marka waxaan leeyahay intii ku dhimatayna allaha u naxariisto intii dhaawacantana allaha noo bogsiiyo. Waxaan leeyahay dowladda soomaaligana gurmad aada weyn inay ka qayb qaadato farintaas dadkaas maanta ay dhaawac ah in lasoo qaado oo magaalada Muqdisho la keeno aad ayaan ugu xumahay caawa. Markaan arkay sawiradii iyo dhaawacyadii meelaha yaalay iyo sida dad aan la xiriiray ama aan ku arkay yar markaas life duubaya qaraxa oo aan la xiriiray wuxuu ii sheeganay inay meesha masiibo aad weyn ay ka dhacday iyo saaxiibkii Xasan wuxuu ii sheegay in dadka qaar ay gogo-een in dadka qaar u baahan yihiin gurmad degdeg ah oo xataa aan lala sugin caawa isbitaalka. Ma hayno diyaarad intay kacdo caawa soo duusha magaalada Muqdisho gurmadka keenta isbitaalla xataa habeenna shaqeeya lama hayo. Waxaan leeyahay marka in lagu soo kordhiyo in isbitaalla habeenadii la shaqeeyo in magaalada nalalka loo shido. Waxaan leeyahay maamulka Koonfur Galbeed waxaan ku baaqayaa in ay la yimaadaan dadkan diyaarada lagu qaado isla caawa masiibo ayaa ka dhacday inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay kullu nafsin daa'iqatul maut dadkii ay dadkaas ka dhinteen aabahood iyo hooyadood waxaan leeyahay ilaaha jeclaysta inuu ka kaxayste allaha gadaashood mayna fidneeyo halkiina ilaahay waxaan leeyahay meesha ka rasaaqad ilaaha rasaaqada in kugu soo dhiibo maantan ilaaha rasaaqi doona. Waxaan leeyahay in dadka dhiig loo shubo in dadka dhiig la gaarsiiyo asxaabay fiidoog hala sheer gareeyo la wadaaga asxaabtiina. Waxaan leeyahay masiibadii dhacday caawa dadkaas ku dhacdeen waxaan leeyahay gurmad degdeg ah laga sameeyo dowladda Soomaaliya farinta on fry waxay tahay yaa lala sugin diyaarad 4 saac oo subaxnimo duulase in caawa xataa helikabtero loo diro dadka lagu soo daadgureeyo si habeenimo loo keeno oo loola gaaro dada lagu higo-ay dada gacmihii go-ay dada calooshii kasoo jeeda. Marka waxaan leeyahay dadkaas gurmad degdeg ah loo sameeyo reebay dhabana waxaan leeyahay doorashada yaa lan ku mashquuline doorta midka in anfacaayo xilibanada Koonfur Galbeed waxaan leeyahay bay dhabo waa ka daashi qaraxyo iyo dhibaato iyo dad la dilo waa ka soo daashi waxaan wax laga bedelo waxaan hee wax laga bedelo saraakiisha ciidamada lala xisaabtamo maamulka jira lala xisaabtamo. Waxaan ugu baaqayaa ummada Soomaaliyeed ee idaawanaysa inay fiidoga ii sheer gareeyaan suman cadday abaay waa la qarxiyey waa la qarxiyey qaraxa maanta ka dhacay bay dhabo. Marka waxaan leeyahay waa in gurmad degdega xataa waxaan ugu baaqayaa dadka subaxdii maaha inay caawa tagaan meelaha lagu hayo isbitaalada si dadka dhiigga xataa loo shubo. Dhiigga aa shubto waa sadaqo, dhiiggu waa sadaqo, aduu caafimaad ku yahay in dhiig lagaa shubo aduu caafimaad ku yahay. Waad aragteen dadkii isbitaalka Digfeer waa buuxsamay qaraxii soobe oo meel la geeyay ayaa la waayay dhiiggii xataa. Marka hore dhiigga la'aa baaqyadii aan dirnay dhiig ayaa lagu shubay dhiigyadii meel lagu keediyay ayaa la waayay. Waxaan u malaynaa ilaa hadda in filinjeerkaas weli la keenin oo dowladda Soomaaliya ee filinjeerka keedka aysan keenin because kaas ayaa keedka loo qaadi lahaa oo xataa gurmadka keedka bay dhawaa la geyn lahaa. Marka sumaya maasha allah walaashi macaanta khayr allah ku siiyo fiidoog hala sheer gareeyo. Marka waxaan leeyahay keliya fariimaan rabaa inaan faray fiidoog ii sheer gareeyo dadka reer bay dhabow hadjiifanina jiifnini yaale dadka haloo tago isbitaalada loogu tago raashin ha loo geeyo daawo ha loo geeyo dhiig ha loo geeyo dadka yaala fiirsan. Waxaan waa dadkeeni
way naga wada dhinteen een hadan joogi laa caawdhiiga ayaan shubi lahaa wallahi na been u sheegin isbitaalada dhan waa tigi lahaa waxaan leeyahay een waxay noqotay een 14kii October camal ayay noqotay bay dhabo waxaan ugu baaqayaa een dowladda Soomaaliya iyo maamulka koonfur galbeed inay kaalooyin ka qaataan macnaha qaraxyada ay ka micin karaan waxa ilaahay qoray ma sha Allah walaalkii Cabdixakiin marka waxaan leeyahay een dadkaas een dadkaas waa in gurmad la degdeg la gaaro dadkaas een walaashi isoo wacay telefoonkeedan waa BC een Faadumo een waa BC abaayo ay ka baxday telefoonka ku jirto marka waxaan leeyahay asxaabi fiidiyowga no share gareeya een waxay u baahan tahay marka waxaan leeyahay een dadka fiidiyowga hala sheer gareeyo een waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed een daawanaysana waxaan leeyahay een fariinta hala gaarsiiyo dadka een waxa laga yaabaa een dad badan oo reebay dhaba inay kugu jiraan isay oo arkaan fiidiyowga ay hurdada uga kacaan ay isbitaalada u tagaan ay dhiig u shubaan dadka qaar aan fariimaha gaarin oo maanta een waa sax waa run waa sida dhab aan iskaga celinayn marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa waxaan leeyahay dadkaas gurmad ha loola gaaro gurmad degdeg ah asxaabi fiidiyo hala sheer gareeyo een la wadaag asxaabtaada waxaan fariin waxaan dirana waa fariimo oo dadku inay gaaraan arrimo dadku dhiig ayay u baahan yihiin een dhiig in loo shubo dadku waxay u baahan yihiin gurmad degdeg ah een dadku waxay u baahan yihiin daawo iyo raashin lala gaaro marka faadumo soo dhawow waan dhawahay hayo walaal barnaamijka mala socotay barnaamijka ha hayo maxaa leedahay dadkii ku dhintay baydhabo iyo dadkii dhaawacmay iyo fariimaha aad koonfur galbeed iyo dowladda maadaama dadkii idiig la yihiin mulay maqlaa si fiican bo barnaamijka horda ma dhawaydaan soo galama wada socda laakiin waxaan umaleynayaa in wax ka dhaceen baydhabo ma fahanta anaa kuu sheegay qarax ayaa baydhabo ka dhacay oo masiiba oo waaweyn een ilaa 219 qofood oo ku dhimaatay sida nala sheegayo kotomiyo waa dhaawac een marka dadkiina waxaa la sheegay inay gurmad degdeg ahaysan oo dadku dhiigga ku yar yahay marka maxaa waay fariinta aad gaarsiinayso dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacaha halo aabay maxaad abu wax igu soo celi waxaan ku dhahay qarax weyn ayaa ka dhacay baydhabo caawa maqribadii een oo waaweyn een laba qarax oo dad isqaraxiyeen laba nin 19 qofood oo ku dhimaatay kotomeyn oo ku dhaawacmeen marka een masiibo qaraaban halkaas ka dhacday marka dadkii dhaawacaha waxaa loo la'yay dhiig een marka maxaad uga qayb qaadanaysaa fariinta aad faraso een horta waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun een waan horta waan ka tacsiyeynaya waana ka xumnahay waana ka murugaysanahay waxa dhacaya iyo waxa dhacay sifiyan ilaahay intii dhimatay gacanka xaq dareen baad dishay ilaahay ha u naxariisto qabriga ha u waasiciyo horta dambigooda allah dhaaf inta dhaawacaana ilaahay u booga dhayo aamiin oo ilaahay nabar xaq dara ha uga dhigo aamiin dadkii eheladii ay ka tageen dadkoodu dhintay iyo kuwa dadkoodu dhaawacayahayna ilaahay samire qalbigooda ilaahay ha u ilaaliyo qalbigooda waa qalbi jab weyn waan garan karnaa waxa meesha ka dhacay dhibaatada intay tiro leegtahay intay saameyn ku yeelan karto dadka waxaan leenahay iyagana ilaahay qalbigooda ha u dhayo samri iimaan allah kas ay ugu dulqaataa masiibadaas allah siiyo aamiin maadaama hooyo soomaaliyeed aad tahay een hooyooyinka baydhabo ku sugan iyo gabdhaha maadaama dhiig loo baahan yahay maxaad ugu baaqaysaa inay gurmad degdega ay dhiig shubaan waxaan ugu baaqayaa een hooyooyinka maahane dadka dhan inay kacaan inay meel kasta oo ay joogaan ka gaari karaan dadka Soomaaliyeed masiibadan oo kale malahan qolo gaara malahan qabiil gaara dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo Islaamka dhan bay u taalaa meel kasta ay joogaan wax alaaliya waxay dadka
ku saacideyn kara dhig haday tahay xoog haday tahay haday xool tahay way u baahan yihiin in la saacideeyo dadkaas dal iyo dibad dadka Soomaaliyeed in la isgacan qabto dhibaatada masiibadaas dadka ee ku dhacday iyo wixii looga qayb qaadan karo wax kasta looga qayb qaato en de wax kale aad dhahana ma garanayno wixii waxaan geystay ma garanay wax aad dhigi karo ma baqaani baani masiibo maalin kastay dhacda ma hays dad iyo dad midna ma haysano dawlad ma haysano wax ka naxay dadkan ma haystaan dalka dadkeena maalin kasta in dhalin insaan loo dadkeena loo xasuuqo meel walba ma aha bay dhaba kaliya xamar bay ka dhacdaa muqdisho ka dhacdaa meel walba gobolada Soomaaliya dhan meel kasta ay tahay ka dhacayaan masiibooyinkan maalin kasta qof lagu dildan lagu leeynaya masaakiin lagu xasuuqaya caruur iyo hooyooyin masaakiina iyo dad aan waxba geysan dadka Soomaaliyeed waa inay sida isu dhaamaan wallahi waan maranaynaa hadaan sidaan ku sii jirno waan maranaynaa waxaanu harayay male dal iyo dad toona heli mayno future iyo life ma yeelanayno tal haday nagu sii socoto aan intaasan ku jirno siyaasad weey ma ahan anigu I don't believe maanta midan dhacday inay shaqo ku leeyihiin dadkii la saari jiray waxaan rumaysnahay siyaasada wareeganeysa sakiinta si wareeganeysa inay dadka lagu leeynaayo siyaasada laynaysa ma ahan waxina laynaayo kala mi jiraan intaa la gartay intaan leenahay qofkii dhintaba nimankaas aan laayay hoosteenana dadka lagu leeynaayo dadkii leeynaayay ee dadka kamid yihiin wax ma ka biskoonina laakiin wayna hoos fiirino wayna si fiican baaritaan loo sameeyo arintan la fiiriyo intaasan anigu dhihi lahaa waana ka xumaa wallahi billahi waxaan ay dadkay ku dhicinay waxyaalaha dhacaya wax kala dhay kar ma la waa u duceynaya insha Allah walaalo ama samtay hooyo Soomaaliyeed faadumo qeyr Allah ku siiyo in inaan Ilaahay weyna ilay raajicoon waxa waaye asxaabey fariinta aan farana waxay tahay wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu fiidoga noo share gareey fariinta aan farana waxay tahay in dadkaas gurmad barito lala gaaro aniga warkayga waxa uu yahay intii dhimato waa naga dhimatay waa asanana waxaan u sameyn doonaa baalkii ii sheeg maxaa la dhahayay dadka dhan waa la duugi doonaa asqarna loo sameyn doonaa laakiin dadkan naga dhaawacan in caawa iyo berito gurmad degdega lala gaaro fariinta aan faraayo waxay tahay in dadkan gurmad degdega lala gaaro oo in berito aan lala sugin diyaaradaha magaalada Muqdisho ka imaanaya la sheegayo gudoomiyaha baarlamaanka uu ku baaqay in gurmad dadka dhaawaca halista xamar loo soo qaadi doono waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu marka waxaan leeyahay Leylo Cabdi Cali waa ku salaam walaashay macanto marka Zafi Xasan kuma dalba kamerada walaalkay marka waxaan leeyahay reeb bay dhabo berito yaa la seexan isbitaalada taga noqda dad isku xiran noqda fiirsanina dadkiina noqda dad isku gurmada waxaan waa soobe oo kale qaraxi soobe 14ka waxa lagu soo beegay sidaas waaye marka waxaan leeyahay dadka isbitaalada loogu tago raashinha loo geeyo dharha loo geeyo dhiigha loo shubo dhiig waa sadaqo adigana caafimaad ayuu ku yahay marka waxaan leeyahay inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun waa masiibo nagu wada dhacday siiba aniga si qaas ay ii taabasay gabar walaasheeya omno oo facebooka friends aan ku ahayn ayaan ku waayey laba wiiloo saaxiibadey ayaan ku waayey rag hadda saaxiiba ilaa facebook ayaa adeeradood ku dhintay waa dhageysanayseen marka qof walba dhinacay ka taabanaysaa marka waa ka xunnahay waxaan leenahay waan cambaareynanaa kuwii ka dambeeyeen waxaan leenahay iyo kuwii u soo dhiibaba masiibo Allah inuu ku rido oo cudur Allah inuu ku rido kuwa waashay iyo kuwa xaarka iyo kaadada cishan way Allah inuu ka wada dhigo Al-Shabaabow oo masiibo Allah inuu ku rido oo harsanina oo masiibo iyo kulayl Allah inuu ku rido oo noqdo kuwa isdila kuwa iyaka isbaabiye Allah inuu ka dhigo waana baabiiseen waana layseen dadkeena ibra ka dhigteen waxaan noo reebateen male waxaan leenahay inikana Allah inuu baabiiyo wax inuu baabiyana waa arki doontaan haduu Ilaahay yiraado reeb bay dhabana waxaan leeyahay isku duubnimo sameeya ee la imaada hoggaan bay daba samata bixiya dadka koonfur galbeed aan leeyahay samata bixiya doorta yalin ku qaldin waxaan waa siyaasad dadka la rabaa in la majaxa la baalkii niyada laga qabsado in dadka la yiraahdo amni ma jiro in la yiraahdo doorasho ma jirto ayaa la rabaa dadaan raba inay dana siyaasadeed oo iyaga u qaasa ay ku maamulaan dalka mana socon doonto insha Allah waan laga wada bixi doonaa xildhibaanada waxaan leeyahay
ayaan horta lacag maba daynaysiine intaad cuntiin midka dalka iyo dalka faa'iido u ah doorta. Waan ogeyn xildhibaano xasan sheekh lacaga ka cunay kurin riday, ininkana waxaa in leeyahay intaad sharafista keen iyo kuwa kale lacaga ka cuntiin mid dadka dan u ah doorta, mid dalka dan u ah oo samato bixiya, kama liidatiin dhuusamareeb iyo cadaadi iyo gaalkacyo iyo kama liidatiin iyo sool iyo sanaag iyo hargeysi kama liidatiini iyo kismaaye, war doorta mid dalka samato bixiya lagula xisaabtama dhibaatada dhacday. Waxaan leeyahay reeb bay dhabo furinta inii soo farayo waxay tahay ilaahay masiibada hayn ka dulqaado, waa ina jeclahay. Waxaa tihiin dadkaygii, waxaa tihiin ehelkaygii, waxaa tihiin habraryaashay, eedooyinkay, adeeraday, abtiyaashay, saaxiibaday, waxaan leeyahay dumaashayaashay intaba, waxaan leeyahay samari iimaan allaha naga siiyo dadkii ku dhintay masiibadaas, masiibo qaran oona wada taabatay waaye. Waxaan ugu baaqayaa dowladda soomaaliya iyo maamulka koonfur galbeed in dadkaas lasoo gudbiyo isbitaalada waaweyn ee Muqdisho la keeno, in gurmad degdega loo fidiyo dadkaas, dadkan dhiig lala gaaro oo siday dhiig u heli lahaayeen maba lahaye keed frinjeer dhiig lagu keediye. Waxaan leeyahay dadkaas dhiigga halaga wada shubo, dadkan hore looga shubo. Tan way nagu dhacday, wallahi way nagu dhacday. Waxaan leeyahay samari iimaan allaha naga siiyo. Asxaabtayda please waxaan ka codsanaya fiidogaas hala sheer gareeyo si dadka reer bay dhaba subaxdi u arkaan, qof walbana oo isbitaalka u tago iskiis dhalinyarada aan jeclahay, dhalinyarada ururka dhalinyarada iyo ururka caasimada ee reer bay dhabo iyo dhalinyarada sportska, waxaan leeyahay reer bay dhabow dad aan jeclahay oo aan ku ogaan kartay iyo waxaa tihiin dhiigi dadka dhiigga loo shubo berina isbitaalada aan arko iyadoo buuxiyo sawiradaas anigoo inu jecel hadduu ilaahay yaraado iyo wararkii ugu dambeeyey beri subax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer bay dhabo samari iimaan allaha naga wada siiyo. كل نفس دقيقة تموت.